nin cagiir buu ahaa oo 93 agtiisa to waxaan sadee bal eego ila kabi wa dadna xoreen ma garanayo qofkan war qofkan nambarkaaga garanaya aniga haya oranay ma garanayo halkaas dadeedna ay tareenku inanti kaleen inuu ninkani yahay gudoodli gudoodli way halkaas ay kaga booday oo ah wanjalaadi axmed lagu dilay wanjalaadi axmed lagu dilay laftiyadi laftiyadi ayaa sabiin ku soo noqotay way marka sheekada laftay sabab maleegteen oo dhigteen waxaan u dhignay maadaama aanay de rag soo jireen qaabka qura ee ninka looga aari karo qofka quruxdiisa niqaabku ma qariyo laakiin hablu waxay moodaan intooda badan in mala jidhkooda oo ay aad u maxaahayde bandhigaan inay quruxda ku jirto axmed oo tolo gabadhaasi oo gabadh qurux badan maasha allah qalbiga kale ayaa wax yar dabadeed ba nimankan iminka dadkii lagu salidey tuugti mid moobalkii inantii kala booday markuu kala booday ayuu axmed sidii aar gooshiisi iyo dhalihiisi wax lagu ag yeelay dusha kaga dhacay xarigiisa qabo aad bay kala kuma xurmeeyeen kadib markii ay ka qabsanaysay baa waxay aragtay suxulkiisa tifshiisa oo dhiig ka daaya shoo aanu dareemine mindidii u haystay ayaaba taabatay oo ku dhacday inantii aad baa u naxday kadibna iyada oo aan dareenkeedu maqan yahay ayay si degdega niqaabkii iskaga saartay markay niqaabkii iska saartay ayaa waxay doontay inay axmed ku xidho waxaa ka hinaaseeba in dadka kale hareeraha ka taagan ee isaga sacabka u tumayeen ay ka hinaasaan way ka arkaan kadib axmed inantii waxa uu si degdega ugu wuri walaal niqaabkaaga xidho shirqoolkii uu doktoorku dhigay mid leeg annaguna aanu u dhigno kulanti wacan oo wanaagsan akhyaaray meel kasta aad nagala socotaan kulanti wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkeenni xeeldheere oo ah TV-ga CBA ama codka bariga Afrika ka daawataan barnaamijkeenni xeeldheere waxaynu alaabo daawadayaal ku soo qaadanaa sheekooyinka la xidhiidha arrimaha bulshada toddobaadkan ama maanta barnaamijka xeeldheere waxaanu idinku haynaa qiso jacayl oo ka dhacday magaalada Hargeysa isla markaasina uu qoray buugna uu ka sameeyey Cabdiraxmaan Maxamed Abokor oo Cabdiraxmaan Masmas loo yaqaano oo hadda dhinacayga fadhiya buugan oo ciwaankiisa leedhaa qardhaas jacayl ma qoraan wadaadadu ayaa qisada jacayl ee ka dhacday magaalada Hargeysa oo Cabdiraxmaan ku soo bandhigay qisadu waa qiso jacayl oo ka dhacday magaalada Hargeysa bartamaheeda nin ay kolka Cabdiraxmaan wada shaqeeyaan oo mid ka mid ah shirkadaha ku shaqeeya bartamaha Hargeysa ka wada shaqeeyaan ayaa waqti waqtiyada ka mid ah wuxuu ka baxayaa shaqada dabeetana mid ka mid ah gaadiidka iskaga goosha gobolada dalka xafiiskoodu aadayaa si uu alaab ugu dhiibo marka uu soo noqdo oo alaabtii soo dhiibo ayuu sheeda ka halacsanayaa inaan qurux badan oo aad u qurux badan oo naqaam sidataa oo dhinaciisa maraysa axmed oo ah ninka ugu horeyn jacaylku ku dhacayo inta uu gabadhii daawanayo aanu kaba booganba sakanadii ugu horeeyay ama daqiiqadii ugu horeeyay uu gabadha daawanayayba waxa soo weeraray gabadhii amarka alle tuug waxaanu kala cararayaa telefoonkeedii gacanta axmed uu ka daba cararayaa kadibna wuxuu isku dayayaa inuu maamulkii gabadhii u soo dhiciyo waanu ku guuleysanayaa oo gabadhii maamulkii tuugii uga soo reebaya sida ku xusan sheekada markii axmed gabadha ninka uu tuuga maamulka uga keeno ayaa arkaysaa inantii markay u mahadcelisay kadib
dadkii wadada marayeena ay axmed u qirayaan geesinimada iyo halganka uu sameeyay una mahadcelinayaan ayay inanta arkaysa axmed oo gacanta nabar weyn ka soo gaaray kadibna naqaabkii ay xidhnayd sida sheekada ku qoran ee aa ku daawan doontaan sheekadan aan taxana ka dhigi doono ani abdirahmaan masmas ayaa ay oran saynta naqaabkeedii soo furto aan gacanta kaaga duubo axmed maadaama inantu meel suuqa joogtay kolkii horena ay xidhnayd naqaam uu lixijecle ayaa galaysa wuxuu odhanaya naqaamkaaga iska xidho oo tayga aan ku sito qoorta gacanta igaga duub inanta waxay odhanaysaa inaa keenku geeya dhakhtar kolkaa axmed waxa uu ku odhanayaa dhakhtarka u dhow shirkadda aan ka shaqeeyo oo nin dhakhtar sacad la yidhaahdaan saaxiibnahay haysto aynu tegayna sidii bay ku tegayaan dhakhtarkii axmed dhaymaa loo qorayaa kadibna dhakhtarkii ugu soo noqnoqonayaa isagoo inantii oo ay halkii isku jeclaadeen oo jacayl dhex maray ay si soo raacayaan dhakhtarkii axmed ay saaxiibka haayeen ayaa inantii caashaqaya waa sheeko dheer waa uu ka qaadayaa gabadhii dabeetana cabdiraxmaan masmas iyo gruub ay ku jiraana saaxiib yihiin ayaa axmed u ballan qaadaya oo u murugeysanayna ninka gabadha uga soo celin doonaan gabadhii axmed dr sacad ka qaaday waa looga soo celinayaa haddana sacad mar kale ayuu ka qaadayaa qisada ugu muhiimsan ee sheekada ku jirta waxa weeye in ay labadii nin ee axmed iyo sacad ee gabadha isku qabsaday labadiiba guursanayaan gabadhii waa sheeko dheer cabdiraxmaan masmas ayaan u dhaafayaa ugu horreyn cabdiraxmaan baan soo dhaweynayaa sheekadan oo taxana ah oo si farshaxana uu cabdiraxmaan masmas u qorayna waa daawan doontaan cabdiraxmaan baan ugu horreyn soo dhaweynaya cabdiraxmaan soo dhowow bal ugu horreyn sheekadan iyo siday ku timi ku soo dhowow c b a salaamantay cali fahad iyo baahda t v c b a codka bariga africa rahaantii qisadan jacaylka waxa ay dhacday muddo iminka ku simaan dhowr sano horteed waxaana kalifay qoritaankeedii inaan qoro markii aan arkay buwaagta fara badan ee jacaylka ee beryahaas aada u socon jiray ayaa wax naga soo gaadheen kadib waxaan arkay jacaylada meeshan lagu soo bandhigaya qaabka loo soo bandhigaya jacaylka inaanay waafaqsanayn maxaa yeelay artikalo maxaahayde la sharxayo oo laga soo qaatay buwaag kale ayaan ahay ayaan arkay inay maxaahayde inta badan la xiginayo ayuun baa lasoo manguuriya dushun baa lagaga qorayaa un waxa weeyaan hebel jacayl oo midhan dabeedna waxaan xasuustay dhaqankiinii hore gaar ahaan fanaaniintu iyo abwaanidii hore siday u kala duwanaayeen abwaanada reer waqooyigu ruwaayadda waxay ku qaadan jirtay inay muddo sameeyaan waxaana ku dhalin jiray dareen ku dhashay ka tusaale ahaan marka uu gaari allah u naxariistay uu sheegayo muqdisho isagayo xadraawiya wada socda hablaha liinta guranaya ay ku soo baxayaan ee guntiinada dabayshu ka qaaday dareen bay ku dhalisay xubintii jirkeeda u arkay dareen bay ku dhalisay tii baa keentay inuu heestii quruxda badnayd ka sameeyo reer xamarka ayaa gaar ahaan banaadiriga ayaa iyaduu isagoo aan dareenba dhalin buu ruwaad jacayla la samaynayaa waxaa la odhanayaa xidigtii jacaylka faraskii jacaylka baabuurkii jacaylka waxaa laga yaabaa hargeysa iyo muqdisho intaa gaadhigu soo kala socdo hobolada waaberi banaadir in dhowr ruwaayadood baa lagu soo alifo oo laraa baskii jacaylkii wadadii jacaylka midha ha waa dareemaysaa dabeedna sidii maxaa hayde inaan halkuu hadraabi balodayn ka sameynayay ninna wuxuu sameynayay liiniya caana waa lala kala leexiyaa meel libax soo galay loo ima joogeyso dee wax xigmad oo ku duugani ma jirto laakiiga taalo haddaa tala maxaa ku jira xigmad aabbuu ku duugan baa lagu leeyahay laakiin meel libax soo galay loaad sheegaysaa dee dadba ma joogiyo dad iyo duuyaba waa laga yaacaya dabadeedna waxaan baryahaas facebooka ku yara qorqori jiray sheekooyin yar oo gaagaaban oo iska komandhiya kadib dhallinyarada ayaa aada u soo xiiseyn jirto
isoo diin jirtay maxaad soo gelin weeye anigana deenin shaqeynayo hawl kale ku jira baan ahay laakiin habeen habeen kan halayo ayaan in yar maqaal yar soo qor jiray kadibna aan saaxiibnahay oo ayaa igu dhiriyay Cabdikariin Xasan Cabdigaras imika xilbana oo markaa dahabshiil boota naga la shaqeyn jiray ayaa gulaad deegaanka imika ayaa wax wariyay nimanku day buugeen ka kalmaysanayaan haddii aan wax u qoreyso ma joojisdo buug dhameysan ka dhigti way kadib fikirkii waan la qaatay dabadeedna waxaan xasuustaa nin maxamuud leeyahay oo aanu saaxiibnahay maxamuud faarax xamdulle ayaa wax igu oran jiray niyo adiga maxay idii hawaadaadu inaad wax qortaa way qoraalka wad ku fiicantay way in badan igu dhiri gelin jiray way markaas waxaan bilaabay inaan tan tan laabo bal nimankan barreejeeyo hebelkii jacaylka qorayo dabadeedna sheeka aan anigu sameeyo waxna ka jiray daadihinteeda iyo habeenteeda iyo qurxinteeda de loo baahnaa saasaan waxaan u baahan sidii ummadu uga dhaadhacdo sidii ummadu uga dhaadhacdo marka arrimuhu waxay ku bilaabmaan gaar ahaan sheekadu marka abuuanka iyo qoraagu inta badan waa isku mid oo wehi waayo wana hibe ilaahay bixiyo waxa ragga qaar ilaahdaan markanu 20 beej qorno oo sheeka hadda waa sheekada aad u alifayso ayaa maxaa hada lagu ku xirmaya ka joogsanaysa mar hadii sheekada lagu kaaga xirmana de halkaan ma dhaafayso si wad wadis male laakiin qofka ilaahay hibadan siiyay mar walba way siiyay guda balaarta markay guda balaarato ayaa waxaad arkaysaa wax yar gudahood adiga oo ugu yaraan aad arkayso dhowr boqol oo beej inaad marinayso dabadeedna waxaad baadi doon dib ugu gelaysaa sidii aad sheekada u soo ururin lahayd oo adiga arkay oo aflaanta marka uu directorku sameynayo filmku qaybtiisa hore dadku way farabadan yihiin si loo soo gebagebeeyo dadka barba laga saaraa meesha wax la jiirsiiyo gaadhe iyo wax jar laga tuuro ayay u bataan ilaa ay marka dambe ku soo haraan booska iyo actorka iyo actrishadu buugtuna waa saas oo kale oo dee way soo maxaayda koomiya sida ruwaydihii dhibe kolka horena ay u ballaaran tahay marka dambena ay soo ururayaan marka iyo qofka maxaa hayday ilaahay hibadaasiye qaabkaas u sameeyaa ilaa dareen dhashana oo kiiga furaha maxaa hayday la helo sheekadana ma samaysanto marka waxayn ka bilownay Axmed oo ah nin shaqaalaha xafiiska dahabshiin Axmed iyo saaxiibka intaynaan u tagin qardhaas jacayl ma qoraan wadaadadu bal ciwaanka isla taagno qardhaas jacayl ma qoraan wadaadadu way wadaadadu waxay qoraan waa lagu cawriyay way iyo ilba laga helay way laakiin jacayl waa amal sidaa maranayaa waa iyagu asalkooda baa de jacaylka qardhaas kama dhigi karaan way oo aashiq wadaad male walaalowna kuma tago walaalowna kuma tago waan waana kala tage kala tage marka isagu de wadaad jacaylka maxay dayay waa lagu cawriyay ilba laga helmo mooyaane nin xalka jacaylka ragga jacaylka wax ka garanaya ayuu baa xalkeeda garanaya marka sida aanu Axmed ugu qornay jacaylka markii dambe ayaa maxay dayay arrintu ayuu noqonaya bal hadaba Axmed aanu imaadno iyo sidii arrintu u dhacday anuu waan gowrgowri bil barbilowgeeda bal hadda sheekada u soo gudoo degno hadii aynu sheekada intaan ilu soo guda degin in Axmed waxa uu ahaabay inuu leeyahay nin kamida shaqaalaha wada shaqaalaha kamida way dabeedna suux suuxyada kamida ayuu waxa uu ka yara cabsanayaa maamulka shaqaalaha xafiiska inuu warqad yara geeyo meel aan ka fogeyn xafiiska oo geesta bari way geesta waqooyi ka xigta
فارح شما إيري داس كتالي أو بساسكي سلامي تقدر وبيحشرين إنه وقت جي كديب أحمد مركا أو طريقة مرة يو إسكو إسكا هوتيل هرجيسة يبرل هرتو أيها وحكا صهر بحيسا صدا إنه كواري نبوجة إنن حجابا أو رهانتي شو جيدنا هذا قرح بدنيا قفكا قرح ديسة نقابكم مقريو لكن حبلو واحد مودا انتو ذا بداني إن ملا شد كودو أو أي آد ومحاهي ذي بندقان إن قرح ذا كجرتو مركا تاوحنو حنو آد محاهي ذي بوقوا إنو كويريد إيري كلني إن قبر ذا قرح ذا بدان إفحت هذه حجاب انتو نقابنتي عن قرح ذي أنا قرسون أنا مرنا ويسقرين أنا سقرين وايا أحمد هو طلع قبر داسي وقبر قرح بدن ما شاء الله قلبي أكله أيا وحير ده بديت به لما كان إمك ها تذكر الله وصل إذا توتي من ما بركي كلبودي إن أنتي كلبودي مركو كلبودي أيو أحمد سيدي آر قوشي سي دليه سي وحلقو أجي هاي توشا كعداي اسمه كلا كنتروليني أتشن كيس وحكم معنا سي موبايل كوبد بعدي كدبنا موبايل كي أيوك أنت كصار دك لينك هنا مضح أيوك كيستاي عسكري ماشي مري يا مركيبة وكوري شيء لينك إسقو موبايل كيس ده أيو إن أنتي حرقي سقبو أدبك لكم حرمية كدب مركي أي كقب سنة سي بواحد عرقتي صح الكيسة تفشي سو ديك كداية شو أنا دري مني من ديدي وحيستي أيابة طابتي أو كل عضي إن أنت أتبون حري اللي هوجي ولا من ديدي سي أيك كل نفطي كدبنا يضاء آن ترين كيدو مقيني هاي أيي سدق دقة نقاب كيس كسرت مركن نقاب كيس كسرتي أيا واحد دونتي إني أحمد كردو ما شاء الله وشي هذا قرح بطن نورك كب مغضة ديفني هذا أحمد ترين كالقع البابا قلي دمع أيا قلي وحاوة كهنا سيوا إن ضدك كلا هريلا كتاقين إيساق ساعب كوتو معي أي كهنا سيوا وي كأركان كدب أحمد إن أنت وحاوة سيدك دي قبوري ولا نقاب كاغا حلو او طيقة ايه اقفر طيقة ايه اقفر ان انتي او مركا ايضونا درين كالقل قعال يالي او ايضي بسوو نقطي مسكح دي دي وي خاتش شاي ايضو او خاتشلات قريريسة ايي كسوف عرصتي كدب سيد بعسن أي طيق وفرطي أي طيق وغفرطي كعانت أيانا يوحدة كعانت أي وحدة سا مركا قيب تاسي هل كان مركا دعضو أي إن أنت كعطني سا إن نبركوا علوسي هاي كد أختر لطوه هل كان صاد بذيدنا نخترك قوان كيسي لقاق لسكو راعيا سيدي دكتور لو تجي لها تبدنا جوب بوكان صعد كل جدة ويو أن كفوا جينا في المسيا أو نينا وساحبي جين كوجا أي تجيه سعد لا سعد لا هي مركا سعد ويسكرنا يعني سعد يا أحمد مركا جوبها شغله ويسود ويلا صاحب جوبها شغله ويسود ويهين وين سعد وحوكا على دكتها أو شركة أحمد فريق ده كحرين لكن أحمد صاحب تنوف رمضان كمرة حيصا كاستمر سيرفيس كام جراني صار حيصو قبطان مو يعني وعي وعي كديب دكتور كمرة كي كلمان دكتور كحورنا يا ريفيرتو سوق هذا تبعنا وحيس اللي تجي يعني إيرانتي يا أحمد صلدقة
نيو هرجيسة هل كان صار رفير ثلا لقو سوق علي كدي منو حلو صوت النغنة يا أختار كيسة أختار يا لقو صوت النغنة قريب تاس هل كان سكول أمانة سا كدي بوحة برام يا ليمه أحمد سعد إنن كم ذاك الكالي صدي يمكن مشك شقيني وحكا عطسنا يا نصفي عن الله يا أنتي أي مشي فديدي أيو حلا عطسنا يا إن أنت وانا اختركي وروح اسمه قريسه سجلفتيس وطبعية ترى هم باكل على نيا وهي كده بنا كفتان تان دانس يا وآم بدني أيو كتورية حاويدين يا ولا مجال مية كعصب تادو iyo maya maxaad ku dareemaysaa waxa oranaya kulli wajigaagaas horan ma soo mareen way ma adiga ma wajiyada hargeysa hablahay ku ayaa ku qayb ayaa qaybtay oo ku diiwaan gashan wallahi aanu nin dhaqtar baan ahaa dad badan badan bay soo maro in style kaasi iyo indhahaasi ma arag kadib inta iyo qosleysa oranaysa hawla baan ku cusubay tabeed adduu weydiinaya ma tog dheer baad ka timi mise gobol kale mise sameeyaa tog dheer habla tog dheer mi ka duwan dadka soo aanaya ma hay waan ku waan de waan daraweyna tira tog dheer weeye marka qaybtaasi halka markay marto ayaa waxa bilaabmaysa lacag bixinti tabeedna markii lacagtii la soo saaro ee warqadii lacagta la dhiibo ayay inantu saadkeeda ka direysa markay moobilka ka dirto lacagta waxa dareemaya oo arkaya dhaqtarkii wax dareena muuqadan markaa iska tagay witoyaan axmed iyo yaanto waxa la isu soo raaciya xagan dahabshiil botan dadna city center oo tan la gelayay sharaabka u soo raray laga soo qaadanay way kid markaasi ayu axmed oranaya aniga magacaygii waxaad ka maqleysay ee farmasiga ay adigana walaal magacaaga ii sheeg markaasi oranaysa walaal magacayga tikin tikin baan ayaa leena waa magaciyo dareenka is qabanaya markaas magaciyo dareenki way is qabanaya kalgacalki way magacu qaybo ka qaata qofka way waa xawayan axmed isagoo aad u faraxsan ay soo geliyay xafiiska markaas soo gelaya dabadii arkay markaa kaftanka xafiiska ka dhacay oo markii case ku dhacay ayaa lala socday wararkii noo soo gaaray in saaxiibkii case ka ayra ku dhacay way dadka xafiiska oo kaftanka kaga soo horreeyay xafiiska kaftan ayaa kaga soo horreeyay war axmed ka warran masal oranaya in aktaradii hay kala bartay sidaad buu ku xustay aktaradii ayaa maxay ahayd khajilsan bay tu fursad oran ee wareere maniga baad iga bilowday ay adna wuu fadhiisanaya way wax yar markuu fadhiina wuxuu dareemayaa inay attention kiisu inantii wali daba socdo kolkaas soo dabeedna codsi iibiya in maanta la fasa way waxbaba kama soo maqnayn ba waxba kama soo maqnayn way waxaan tii waxaan malaynayaa inaan buugii Cali Fahdo waay haddii halkaas isla taagno burco iyo quruxda maxaa ka dhaxeeya burco iyo suugaanti badnayda hadraawiye imisa maxaa burco iyo quruxda xiriir badan ma ka dhaxeeya inkastoo anagu deenifee hargeysaahay haddana lagama mustugo maxaa hayde lama qariyo libinta umadi leedahay burco sida la sheego ama ay tahayba ii waa magaalooyinka ugu maxaa hayde habla qurux badan waxaan aan seere in mala halkan de waxay soo galay de inaga iyo de ajaanib fara badan oo inagaga yimid wadamada maxaa hayde deriskaasi dhan Ethiopia Djibouti meela fara badan inagaga yimid laakiin heerahoodku
in yaroo kooban oo istaqaan hereditygoodi oo meel ilaashoodi hore haye uu kooban yahay weeye wana magaalada dilay raaxdo oo waa magaalada hablaa iyo xasxas ay ka yimaadaan taasoo day ay ku tusay soo hablaa hargeysada inay umar khaato furaan oo inay iyo weelkii dib u casaysteen weeye kadib markay maaleen waraa ay ka xas weeye abdulrahman ay sheekada haday ku sii socono ninkii axmed dhaqtarkiisu ugu soo noqnoqonayo bal kaartada u dagayo dhaqtar saacad ee uu gabadhii uga qaadayo iyadana siirad u taagno laakiin hadaynu eegno aqoonta guud ee buugga uu ka turjumayo aynu qodobada uu si dul taagno saaxiibka saaxiibka xun waxa la saaxiibka marna waa sahanka marna waa sababta waa sababta marka marka macnaha guud aynu ku socono aynu u nimaadno qodobada uu niman marka macnaha guud marka aynu nimaadno su'aasha adii weydiisay saaxiibka axmed iyo saad sida la sheegay saaxiibka marna waa sahanka marna waa sababtaayo marna waa sababtaayo de waa adiga arkaya wax meesha ka dhacay wax ka dhacay oo wanaag marna xumaantu xumaan buu kugu la kacan weeye marka sida guud loo eego marna wanaag marka waxay ku tusaysaa oo aan buugeenu inaga maxay idin inagu baraarujinaya jacaylku inta uu urdinka yahay ashaashin ma wuxuu baahan yahay in gooni loo ilaaliyo in gooni loo ilaaliyo geedku markuu jiridiisu maxay idin xididadiisu gunta gala oo istaago cid waxma yeesho dabayluna ma ridee laakiin miruhu marka la abqaalo ee la geliyo seedhka waxaa marka koowaad laga ilaaliyaa xasharaadka yaryar inay la soo baxaan xasharaadka dabaysha roobka badan gaadhin bege maxayda inaan dabaylba soo gaadhin inintu markay gudaha la geliyo halis waxay ugu jirtaa haddii watan dhulka maxay weel carragadiya intaan bilaa la geliyo carragadigaas waxay keentaa insectskii ku jiray dhulka hoostiisa inay cadceedu disho oo dabeedna abuurkii ilaa la geliyo uu soo baxo jacaylkuna waa saasoo dee imika waxaan arkaaba rag intay inan guursadeen iyadoo maxaayda aada u qurux badan oo jirkeeda qaawan haddana facebook soo dhigayo dee odayaasheenni horena waxaad maqli jirtay heblayo waa la dhabar garaacayo gabadh baa la qaadaba iyadoo hadday doonto nin leh soo sooniyo ninkana aamin miyu ka noqday laga qaado weeyahay markasidaa sheekadaba ku jirta ee ninkii axmed gabadhii uu soo jeeday laga qaaday laga qaaday markaa waxaan leenahay war bal jacaylku intuu urdinkayay aanu xididaysan waa boorta raggii horta hogeyina weeyahay markaa axmed waa kaa la horgeeyey waa ka dhaktar uu garanayo la tegey jacaylkuna de waa loo simayo de hebel baa la socday oo wutin maahe dareenka isbu waa gelaya dhaktarkii marka dhaktarka waxay ku tusaysaa de isagoo galay oo hadiyankiisba geli waayey dhinaciiska wada oo ay xaaskiisa weydiinaysa oo leeday maxaa kugu dhacay maxaad la geli weyday ole oday adeerkay xanuunsanay adeera la keenay magaalada ayaan ka warwarsanay caafimaadkiisa ka warwarsanay marka taa waxaan dee uga digeyna oo bal horta jacaylku intuu xididaysanayo bal hala ilaaliyo labada qoleba oo inantuna yaanay inanka maxaa hayday markaba de hablaa horgeyn inankuna saas leeg yaan hablaa horgeyn hala qarsado inta maxaayda dee jiridiisa labadan qof ay kalsoonidooda raadkiisa ku yeelanaya dee sida quruxda badan ee uu taqdiidka ugu dhigay doktorkuna buugga ayaa qofkii akhriya ayuu ka arkaya taasi buuggiina udayn doona wey nuxurka guud ay xambaarsan tahay waxaa ka mid a qodobkan aad sheegtay ah indeed banaanka markiiba inaan lala iman waxyaaba kale nuxurkee u xambaarsan yahay buug waxyaaba kale nuxurkeedu xambaarsan yahay waxaa ka mid a marka maxaa hayday arrinka aanu kasoo ridno ee aanu anaguna shirqoolkii uu doktoorku dhigay mid leeg annaguna aanu u dhigno oo buugga ku jira waa runo sida buugga ku xusan doktoorkii ninkii axmed ahaa wuxuu dhigayaa shirqool gabadhii uu ka qaadayaa axmed meel laga raaco laga raacay uu garan waayey garan waaye
isagoo madluunaha xanuunsanayo oo macreerkoodi ka soo cabanayaan sax oo leeyahay ninkii sida xaafadiiba sheegtay gabadh degan laydhaabo ku hadraya shirkadiiba la imanayo walaalkii imanayo wax oranaya balinkan ka warama maamuliyi baa oranaya ii daayo axmed oo habeen kula cashaynaya ambassador sida buugga ku xustay axmed saa u daweyseen oo u dejiseen oo markii dambena gabadhii sacad uga soo qaateen waxaan uga soo qaadnay annaguna arrinkii markii aan ogaanay waxaanu samaynay inaanu ninkii sacad baaritaan ku samayno oo fadhiyadu annaga noogu iman jiray maadaama annaga aanu naqaanay oo aanu axmed soqooni u naga yeray kadib waxa uu noo sheegay in hawshaas uu gabadh kula jiro dabadeedna dhowaana uu fadhiisan doono oo ay burco meher ku dhici doono waa dhakhtarkii ka qaaday oo dhakhtar sacadkii ka qaaday axmed gabadha annaga oo aan dareen u muujin ayaanu shirqoolka buugga aad ku arki doontaan ayaanu u dhignay kaasaanu dabadeedna gabadh baan usoo sawiraynaa hadiyad baan u keenaynaa waxaan uga dhigaynaa gabadho inay taqaanay gabadh kale oo ay horey isu yaqaaneen oo jacaylkiisii oo dabada joogtay qurbaa joogtay uga soo dhiibtay alaab ay ku wareejinayso oo ay leedahay waan ku noqonayaa si dhaqsan waan ku noqonayaa fariin degdeg aan kuu keeno waaye dabadeedna axmed oo inantii kahbay markaa habeenka laga cashay ninka ka ah fadhiisiyey oo doonayay inuu sii sagootiyo si ay burco u tagto ayaa hadiyaddii ayay u dhigaysaa dabeedna ka tegaysa hadiyadda waxaa ku jiray de waxyaaba fara badan oo axmed hobbigiis ahaa ama uu jeclaa sacad uu jeclaa cafwan sacad uu jeclaa kadib inantu sida meerkaba ahoo sad buga ku xustay sagaaliyo soddonnin cag yar buu ahaa oo sagaaliyo soddon cagtiisuto waxaa odhanaysaa dee bal eego ilaa kabi waa dabeedna waxa odhanaya ma garanaya qofkan war qofkan nambarkaaga garanaya aniga haya odhani ma garanayo halkaasaa dabadeedna ay dareenku inanti ka dhahay inuu ninkan yahay godadle waaye halkaasay kaga boodi oo ah wanjalaadii axmed lagu dilay lafteedii ayaa isagiina kusoo noqotay waaye marka sheekada lafteeda saa u maleegteen aa u dhigteen waxaanu u dhignay maadaama aanay dee rag soo jireyna qaabka qura ee ninka looga aari karo inay tahay maadaama dumarku wax badan aanay hubsanin hinaasahooduna uu yahay caadifi oo markaba dee ay marayso 360 ay wareejinaysa irbadda in axmed baa in yaroo fudud ayuu doctoorku kaga maxayda qaaday isagana intii in leeg in loo sameeyo intiibaa samaynaysaa ayaanu samaynayna dee waa gabadhii axmed sidii baan ugu soo xeergelinaynaa laakiin nasiib darro ninkii axmed gabadhii waa maxayde usoo xeergelin kari waaye gaar ahaan xaggii dhaqanka iyo guurka ayaa qaldamay halkaana waxaan buuggeena aan culayska ku saarnay dhaqanka in layska saxo dhaqanka oo waa adigan qoraya odhanaya ninkii axmed aanu gabadhii sacad uga soo dhicinay gabadhii si aanu sacad uga qaadin ilaa sacadna gabadhii kama safrin oo daba socdaa burcuu tagaya axmed gabadhii reerkoodiiba kasoo doonaya meintaan weliba axmed kasoo doonin buu sacad gabadhii soo doonaya dabeetana sacad baa gabadhii diidaysa odhansaa ninka aabo anagu marka aabahe soo weydiisto waxba iskumaanaan ogeyn axmed baa haddana isla habeenka ku xigay reerkii usoo geed fadhiisanaya axmed baa gabadhii la siinaya axmed muxuu qalday axmed gabadhii lama siin axmed markii ay tahad markay u sheegtay tidhi anigu aabo doctor aan la heshiiyey ma jirto odayaashiisii u yaabeen waxay ku dhahaan niyow ma gabadhaanayd ma heshiin ayaad naga soo doontay waaye sacad isagu wuxuu isku qanacinayaa maadaama aad lacag haysato gabadhan qasabku gabadhan maxay waxba loogama baahnaa ogolaansho waaye faatharka aabaha iyo tolka ayay ka goodaa waaye saasuu odayaashiisii ku diraya waaye kuna wargelinaya waaye laakiin markii inantii la weydiiyo ogolaanshii
hooyadii waxay u sheegaysaa inaanay waxba ka jirin islaantuna odayga waxay ku oranaysaa inantu arrinkan lama socoto saasaa dabadeedna odaygu wuu oranayaa niman yahow waa mid fiican laakiin arrinaan bisle ayaa meeshii nagaga soo baxay inantii iyo inanku waxay ku heshiisii ma jiraane bal wax soo dhamaysta axmedoo taasi ku maqan tahay sacad waa inantu soo dagaal gelinaysaa ninkii axmed ahaa axmed axmed halkii uu odayaashii reerka ka kaxayn lahaa asxaabtiisii yar yarayd ayuu kaxiyey way sheekada ugu muhiimsan farshaxanka ee halkaa wataa ta farshaxanka meesha dhaqanka ku tusaysa dhalinyaradan dambe waxa weeyaan arrinta axmed oo gabadhi ogoshay ee gabadha ogolayd ee arrinku diyaar ahaa ha loogu diiday waxaa loogu diiday tiimkii kubadda sheekada halkaa sawir axmed waxaa dareemaysaa meesha culayska ay leeday dadku dhaqan baa xidha maanta kubad lama wada ciyaarayo reerkuna tiim kubad ciyaara dee lama xididayo laba reer ayaa xididaya qofka cidda uu ku tabcaa waxa weeyaan ilmihiisa aabuhu inantiis way ku weyntay oo si aan inanku ugu weyneen bay inantu ugu weyntay inantiisa ilaa inta laga guursanayo oo weliba qof uu ku caloolsanyo nolosheeda kaafii karaa uu gacanta ku dhigaayo aabu wadnaha ayuu farta ku haya marka aabihiisa wadnaha farta ugu hayay marka inamo yaryar oo aqoonta ay xambaarsan yihiin ama waxa ay inanta maxaayde ku doonayaan ama inanka ku taskiyeynayaan inanka kubaddu si u fiican u ciyaara un ay tahay dee waa dareemaysaa markaa axmed dhalinyaro ka haystay reerkuna si cabbi markaa u dhahday niman yahow dee malaa waalidiinta miya idiga dambeeyaan maya waa isku filanay maya haddaba annagu tiimka kubadda dee laba xididno weya ee odaya axmed oo tiim utaa hudheelka sidaad xustay balaase ee baxo odayaasiisoomarka axmed wuxuu wataa tiimkiisii kubadda tiimkiisii kubaddii asxaabtiisii hadday noqoto burco kuya iska yaqaanin odayba ma wataba odayba ma wata meesha sheekadu marka halkaasi sharta qurantay halkaasay shartu ka qurantay oo inantii lagu odhanaya dee ma meelaanu inanku bixino meela cidaanu inantii siino oo ku aamino ku hayno way way dabeedna waxaa lagu odhanayaa niman yahow bal isku noqoba malaa idiga qaldane dee dub isugu noqda way dabeedna saasaa axmed gabadhiyo ku lagaga kacaya fadhiga hay markuu hargeysa ku soo noqdo intii uu odayaasha kala diyaarinayeyna dee waxaa dhacday inuu dhakhtar adeerkii u qaado oo etoobiya tago kadibna communicationku halkaa ka go-o inantiiswaayaisagii inantiis waaya sacadna inantii qasab kusoo sacad marka uu ogaado ila nin la socday dhaqdhaqaaqa axmed iyo halkuugu dambeeyey weeyaan axmed sacad si caadiya markaa u abalay garaynaya mar labaad way odaygii oo arkay ciddii ay soo calmatay ciidaan kufkeed ahayn inay yahayna wuxuu diyaarinayaa in odayaashii la balamo oo isagu go-aankiis qaato una arkay inantii midaaniyada waxba xulan karaan marka odhanaya aabba markii hore noo keentay dhalinyar kubadde maanta waxaana ku marka odayada mar labaad celin maayo ma celinayo odayada dad mas-uuliyiina xel isku leenahay iswada garanayno weeyaan marka ma celinahay axmed marka istaa garaacna oo reedi telefoonkuba u xidhay waxay markaa u qaadanaysaa inuu naxnaaqay in ku xanaaqay saasaanay dabeedna ku guursanaysaa waayahay qaybta dambe aynu sheekadan taxanaha aynu ka dhigayno qardhaas jacayl ma qoraan wadaadadu la socda.